تلسك عصب عيدن كميلتريغا سوماليا ايا مانتا سير رسمي احيلك كالوريغي تلسكي هوري ميلتريغا وسيركا كومادة فدرالكا سوماليا عبدالقادر محمد نور جامع ايا حيلك اوكالوريجي تليها عصب عيدن كحوق دالكا سوماليا جنرال إبراهيم شيخ محيدين يتليه هوري سرياقاس ودواء يوسف راقي تليها عصب ايا حيلك لغوريجي يدو تليه هوري عيدن كحوق دالكا جنرال ودواء حيلك سووريجي تليه ادواء ايا وحاو حيلكا نسو هايتان ايا سندكي لابدكن ساقاليو طبنكي يدو او اها تليه اوغ داد يراء سوقبتي حيلكا تلسكا سيدو كلا تليه هوري عيدن كدولكا جنرال محمد تهليل البيحي ايا حيلكا كوريجي تليها عصب عيدن كاسلو مقعبي جنرال احمد آدن علي تليه بيحي اوشنا كمي دسراكيشي او مقعبي مدحوين فرماجو ايا حيلكا وريجي وحان حيل وريجين تكدب تليه عيدن كدولكا حوق دالكا سوماليه جنرال محمد تهليل بيحي وكور بيحي دقالكا كدنا الشباب يسيد عيدن كحوق دالكا دقالكا سي وجهين وحان لسود ديارينا الى ان لدقالنا عدو كان خوارجتا او امد سوماليه دبي dagaalku wuxuu ka bilowday oo shabaab xilliga joogay wadada Mataban iyo Beledweyne isku xirta ee laamiga Hawaagu onayd wadada bartankeeda waxa yaalay jiirta qabnood ka sokay meesha bacda la yiraahdo control ay u yaala shabaab oo baabuur walba oo shacab leeyahay laga qaato $1,000 ilaa $1,500 isla markaasna waxa yimid adag oo qawaarishta oo u talaabay dawladaha dariska nala dawladda dariska ee Itoobiya khaasatan annagu laba bilood ka hor muddo aan sheegay ayaanu ku jiray diyaar garow ka kooban laba ciidan oo runtii ciidan Beledweyne xaqiisa ka wajahanaya dhinaca Mataban halkaas aanu adawga waxaan u qorsheynay in halkaas weerarkaas uu ka bilowdo kana dhacay waxaa ilaahay lagu guuleeyay oo si degdeg ah loogu guuleeyay gobolka Hiiraan dagaalkii ka bilowday oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Hiiraan iyo macawisleyda iyo maamulkooda isku duuban aan wada qaadnay ayaa ilaahay si degdeg ah lagu guuleeyay waxaan loo soo baxay markii cadawgaas la jabeeyay guulo dhowr ah marka ugu horeysa xilli jilaal ay ku jireen la joogay markaas waxay gubeen ceelashii oo dhan shacabkii halkaas waa ka kaceen markii ceelashii la gubay sidoo kaleeto waxay laayeen dad shacab oo baabu waligoodba shacabku waa leen jireen ayaa ayagana ku carabaabeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa u suurowday iyo ciidanka deegaanka Hiiraan hal maalin ama 48 saac inay furtaan dhul ilaa 150 kilomitir laga bilaabo Takare ilaa iyo meesha la yiraahdo Bukure ilaa iyo Teedan ilaa iyo meesha la yiraahdo Cali Ganay Baraagta Cali Ganay intaa inay hal mar furtaan oo isku weera ilaa ay yimaadaan Boco oo wabiga Jinkiisa macawisleyda reer Hiiraan oo halkan ka amaanaya hal maalin bay waxay furteen 95 qori dagaalkaas waa dagaal runtii hadda aanan ka taariikhayn karin baaxadda uu lahaa iyo qaabka uu dhacay laakiin noo qoran oo noo diiwaan gashan dadka reer Hiiraan aad bay qoryaha u jecel yihiin nin baa raggiisii laba qori qaatay magaasiir Arberga xaa igu dhacay ay habaari qori la'aantu hay tahay qayb bay ka ahaayeen dagaalkaasu wuxuu ahaa wajigi koowaad wajigii labaad isla Hiiraan buu qorshihiisu ahaa oo ah ceelah Cali ee ceelah halay iyo Yasooman iyo ilaa Tardo Hariir Madoobe ilaa meesha la yiraahdo Qoqori ilaa ceel Qooxle intaasna wuxuu ahaa feyskii labaad oo isla Hiiraan ah si kastaba dawladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka oo iskaashanaya ayaa dagaal xoogan kula jira kooxda Al-Shabaab iyadoo fasiraad ay dhalisay isbeddelka lagu sameeyay taliska ciidanka xoogga dalka
وحانا حلكي لغا قاداي تاليه عيدان كحوغا يكي لوقتا يدا او تاليس كحوغا دالكا لو مغا عباي تاليال كالي اسبتالك تخصوصي اهي سومالي سوداني سيدو هوري اوغو غوليستي سدح دسانا اسكو حكتا ابال مرينتا اسبتالك اوغو في عان سوماليا ايو اوهان تاي قلوبتا بوكانا دا سوماليا وحي هلين باريس قلين دوين ايو تلوين كي ايو بحناين